السلام صاحب يا الملك استوات جوكتان هلكن وجنا لك دبقل كوررك والله بطني أفرط بيش سقال هذا سنة كل بكون لبطني كو قد بدا أقوى وين وركيننا وحكم ده فاين كل دوان أو كسب حي قرح اسمي دمنه أو كدعي مقدشو وذا هذا الذي فرماج يراب له أو مركلة فشل مي قل مدوكو حي عديسي عدة فشل سي وذا هذا الك عالك حافيس كفرماجنا ودنكي سور كسو ساري مدحونا جبلان أحمد مدوبي قلين أيوكو قلي دلك جرملك مدحونا جبوتي وحوكو باقين حلوه لقلاف كفرماج يراب له محكمة اي سي جي ورعصوبة كسو سارتي كيس كبدا اي سوماليا اي كينيا فيلا سوماليا وحي حيرتي غاري آني حبادو كارين اي سي سي بشير غوب اي قايب تدنب اي وركينا اون كويغي دونو وربحين حي سبادنو كسابسن دل كدحدحات كاها اريمها عالم كا مدشن بغلو سنا inta si saaxib yar wax yahayeen qodobada ugu door karoon warka channelka dabagalka wararka odeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gareeyo la wadaag saaxibada wad ku maasan tahay inaad ka meetay saaxibada dhaw ee channelkan haatan aan idin ku wareejiyo wariyeena oo ino soo gudbinaya wararka si oo faafasan aad baad u maasan tahay halkan waa channelka dabagalka wararka daawadayaal haatan markaan si aan baqaadno qodobada warka channelkana weerar ismiid aamin ahaa qasaarana ka dhashay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho qarax ismiid aamin ahaa ayaa ka dhacay meel ku dhawaynta u dhaxeysa isbitaalka Madina iyo Villa Beedaba ee magaalada Muqdisho sida ay noo xaqiijiyeen goob joogayaal iyo ilo wareedii amni weerarkan oo gabadhii maanta dhacay ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay agagaarka xarun ay degan yihiin saraakiil military oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya sida ay sheegeen ilo wareedii amni qaraxan ayaa waxa fuliyay qof isku soo xiray jaakadaha qarxa wararka hordhaca ee aanu helayna ayaana sheegaya ilaa iyo hadda qasaaraha kaliya ee la xaqiijiyay inuu yahay qofkii isqarxiyay oo goobta ku dhintay inkastoo la sheegay in jiraan qasaaro dhaawac badan afayeenka booliska Soomaaliya Cabdi Fitaax Aadan Xasan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku jiray 24 bisha 9/2020 maalin jimca ah waxa qof naftiisa haliga uu isku qarxiyay intuu u dhaxeysa isbitaalka Madina iyo Villa Beedaba mana jiraan wax khasaara uu geysto qaraxaas marka laga reebo qofkii naftiisa haliga ayuu yiri qaraxan ayaan imaanaya 2 toddobaad kadib markii dabagalka wararka ay shaaciyeen xogaha ku saabsan digniinta ka soo baxay xafiisyada amni hay'adaha ajaanibta ku leeyeen Muqdisho gaar ahaan xarunta xalane iyo sirdoonka Soomaaliya oo ku saabsan in Muqdisho ay ka dhici karaan weerar culus oo qaraxyo la xariira sidoo kalena xogta ay bixiyeen khubarada amniga oo uu helay dabagalka ayaa sheegaya in weerarada qaraxyada ay laga cabsi qabo ee ka koobnaan karaan rag soo xirta jaakadaha qaraxa gaadiid qaraxyo ay ku raran yihiin iyo qarax gaadiidka lagu xiro ee badana lagu dilo wadayaasha gawaarida si kastaba qaraxan galabta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sidoo kale ku soo beegmayaa xilli isla agagaarahaas dhowaan lagu beegsaday taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qoroole. Farxaan Qoroole ayaana la sheegayaa inuu ka mid yahay xubnaha saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda ee degan agagaarka intuu dhexeeyo isgooska Banaadir iyo isbitaalka Madina. Waana sanadkan gudihiisa markii labaad weerar ismiid aamin ah uu ka dhaco isla agagaarahaasi. geesta kalena wada hadalladii farmaajiyey Roble ayaa mar kale fashilmeen galmudugna waxa ay cadeysay cid fashilisa wada hadalka halka xafiiska farmaajiyana uu war ka soo saaray arrinkaas sida aan ku eeleyno xogihii ugu dambeeyay ee la xiriiray wada hadalladii u dhaxeeyay farmaajiyey Roble waxa gabi ahaanba la sheegay inuu fashilmay wada hadalkii lagu doonayay in xal rasmi ah looga gaaro khilaafka u dhaxeeya labadaas mas'uul oo xalay rajo wanaagsan ay ka muujinayeen xubnaha gudiga dhaxdhaxaadinta fashilka wada hadalka ku yimid ayaa la sheegayaa inay sabab u tahay qodobba ee guddigu ay rajo ka qabeen in labada dhinacba ay ka tanaasuli doonaan oo la sheegay in dhinac kamid ah dhinacyada wada hadalku u dhaxeeyay inay ka hor yimaadeen qodobadaas isla markaasna doodi ay ka keeneen wasiir dowlad madaxtooyada maamul goboleedka galmudug Cumar Shido oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa shaaca ka qaaday sida ay ku fashilmeen wada hadalladii farmaajiyey Roble waxa uu faahfaahiyay waxa dhaliyay fashilka
عمر وحاو تلمامي وضا هادالك سعودي مالمي لصور دافي إن مرمرك خارو سعونا يسيداد يطوبان ساع بالسي سنجرين نتيجة موقتا ولغا صوب بندقي كرو دي حاجوت كاس ويقرو دينك آهايين قدوميا وقلاء شعبك محمد مرسلي مدحوينة قلمدوك أحمد عبد الكاري غرغر وزير الدولة مدحتو يدا قلمدوك ايا انتا سكود داري إن دانك الرئيس الوزارة هو بزال سياسة ديد وكا مغدي بالسي عقابات دا اي كلاكل مين مدحتو يدا سوماريا سيدوكو موجيو خرال كيسا وبرنانك صوردiga halka uu marayo wada hadalka sidaad la wada socotaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qorqor oo maalmahan ku hoolana xaalinta khilaafka ka dhashay kiiska Grand Tahliil oo sababay muran aad u ballaaran oo u dhaxay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaar Roble dadaal badan uu bixiyay madaxweynaha Galmudug oo marxalado badan soo maray iyadoo xilliyada qaar ee shirarku qaadanayeen ku dhawaa 18 saac ayaa gunaanadkii waxa uu ku soo dhamaaday fashil iyadoo ra'iisul wasaar Roble garabkiisa ee موجيان بزيل بدن حال كردين عكالان اللاقالا كل مي عقابد آد اوين او سود دجيسي ان وضا هادالا دي سعودي اي استاغان ايو ير عمر شدو قضو بدا لسكو مريوايا وحا كميدا حلق قادستا وزيرك عمدiga عبدالله محمد نور او فرماجو كو عدكيستي ايو ان قوف اساق او دو لوما قعابا تاليها نزا فاشل كان عيانا نخونا يكيل لباد او مدو لباد الدبادا كوي ما لوضا هادال كلاقن حوذي روبلي فرماجو waxaan muuqataa in labada dhinac mid ka mid ah oo ka jira xagooda fashil aad u xoogan dhinaca kala xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay beeniyeen in fashilmeen wada hadaladii u dhaxeeyay madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaar Roble oo isbuucyadii dhawaa uu dhaxmaray khilaaf ballaaran oo saameyn ku yeeshay howlaha dawladda warka soo baxay Marsiyo Reese ayaa muujinaya in ay guuleysteen dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka u dhaxeeya madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaar Roble dadaalkan ayaa waxa garwadeen ka ah gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursa sheekh cabdi raxmaan iyo madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor sida hore loo baahiyay si kastaba xafiiska farmaajo ayaa ku adkeysanaya in wada hadaladu ay weli sidooda yihiin isla markaasna aysan jirin fashil dhankooda ka yimid si kastaba arrimahan ayaa imaanaya xilli siyaasiinta Soomaaliyeed gaar ahaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur uu ra'iisul wasaar Roble uga digay qiyaano uu la damacsan yahay madaxweyne Farmaajo oo uu ku eedeeyay inuu rabo in isjijiidka uu socdo si ay fashil ugu imaadaan dadaalladii la xiriiray arrimaha doorashooyinka uu wada ra'iisul wasaar Roble madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe waxa uu qaliin ku galay dalka Jarmalka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa la dhigay isbitaal ku yaala dalka Jarmalka kadib markii laga saaray isbitaal kale oo ku yaala Imaaraadka Carabta sida uu ogaaday dabagalka wararka dabagalka ayaa heshay xogag sheegaya in Axmed Madobe uu saddex qaliin oo qabsinka uu ku galay isbitaal weyn oo ku yaala dalka Jarmalka oo ka mid ah wadamada ugu tayada wanaagsan dhanka adeega caafimaadka xogta aanu helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in markii hore la qorsheynayay in lagu qalo isbitaal ku yaala dalka Imaaraadka Carabta balse dhaqaatiirta ay ku taliyeen in loo qaado Jarmalka sida aan xogta ku helnay dhaawac muddo dheer ka hor soo gaaray iyo xanuun kale oo dhanka caloosha ayaa la sheegay in muddooyinkan uu aad u dareemay madaxweyne Axmed Madobe ila wareedyo ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegay inuusan ku jirin marxalad adag ee xaaladiisa aad u wanaagsan tahay kadib markii uu qaliin maray Axmed Madobe ayaa dhowr jeer oo hore waxa lagu fuliyay qaliino u badnaa dhinaca barida ah oo uu ka qabo dhaawac hore waxaana la sheegayaa in haatan xaaladiisa caafimaad markii ay soo kabsato uu tagi doono dalka Kenya halka oo la sheegayo inuu kula kulmi doono madax ka tirsan dowladda Kenya iyo siyaasiin Soomaaliyeed isaga iyo madaxweynaha Puntland Dani ayaana la sheegayaa in qorshahooda ugu weyn uu yahay in bisha Oktoobar oo maalmo naga xigto ee si toos ah u guda galaan doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya halka dowladda wadayaal naga la socotaan waa janaalka dabagalka wararka madaxweynaha dalka Djibouti waxa uu ku baaqay in xal loo helo khilaafka Farmaajo Roble madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Umar Geele oo qudbad ka jeedinaya shirka golaha guud ee qaramada midoobe ayaa dul istaaga xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya dagaalka Itoobiya ee khilaafka kala dhaxeeya dalka ay xadwadaaga yihiin ee Eritrea iyo qodob kale madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geele mar uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya gaar ahaan khilaafka u dhaxeeya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxa uu soo jeediyay in ay xal ka
gaaraan waxyaabaha isku hayaan. Jabuuti waxay ka walwalsan tahay khilaafka madaxda sare ee dowladda iyadoo uu dalku ku jiro xaalad kala guura. Dareenkeena waa in xal loo helaa si aanan saameyn adag ugu yeelan jadwalka doorashooyinka, ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo ka hadlaya kulankii qaramada midoobay. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay codkeeda ku biirisay dalalka, hay-adaha iyo ururada caalamiga ee ku baaqay in xal nabadeed lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Maxkamadda caalamiga ah ICJ-na waxay war cusub ka soo saartay kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ayaa war saxaafadeed ay maanta soo saartay ku xaqiijisay inay ku dhawaaqi doonto xukunka kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya 12 October 2020. Fadhi shaacsan oo maxkamadda leedahay ayaa ka dhici doona 9 galabnimo xarunta Heeg, markaasi oo madaxweynaha maxkamadda garsoorka uu akhri doono go-aanka maxkamadda, ayaana lagu yiri war saxaafadeed ee soo saartay maxkamadda. Iyadoo la eegayo xaaladda COVID-19 kaliya, xubnaha maxkamadda iyo wakiilada dhinacyada ayaa joogi doona hoolka cadaaladda. Xubnaha diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo shacabka kale waxay awoodi doonaan inay akhrinta kala socdaan wafseedka maxkamadda, ayaana lagu yiri warkan. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwada badda gudbisay sanadkii 2014 xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay Kenya isku dayday inay wada xaajood ku qaadato qayb ka mid ah baddeena. Fila Soomaaliyana waxa ay xiratay gaari aan waxbadda karin oo ay hore u siisay Bashiir Goobe. Ila wareedyo kala duwan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dabagalka waxay u xaqiijiyeen in madaxtooyada Soomaaliya inay kanshashay gaari noocan xabada karina oo hore loo siiyay jeneraal Bashiir Goobe. Gaarigan waxaa bixisay Fila Soomaaliya sanado kahor, hase yeeshee 7 kahor ayaa shirkadda gaariga laga iibiyey loo diray warbixin sheegaysa in gaarigan uu gacan galay Al-Shabaab, waxaana gaarigan loo diiwaangeliyey inuu jiro dhinaca Al-Shabaab. Xogta la helay ayaa tilmaamaysa in shirkadda ay awood u leedahay inay la socoto dhaqdhaqaaqa gaariga maadaama uu ku shaqeeyo sistam kombiyuutar ah. Sidoo kalena waxaa jirta xog kale oo sheegaysa in shirkadda ay awoodo in ay damiso gaariga inkastoo aysan sugnayn xogtaasi dambe. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in sababa amni uu iskaga dhigay gaarigaasi Bashiir Goobe kadib markii la gudbiyo xogta gaariga, waxaana lagu wareejiyey gaari kale iyo ciidan military ah. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa ayaan aad u diidan magacaabista jeneraal Bashiir Goobe ee taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, waxaana la soo warinayaa inay saareen culaysyo badan oo dhanka ammaanka. Sida aan xogta ku helnay, Fila Soomaaliya ayaa ku cadaadisay Bashiir Goobe inuu diiday magacaabista Roble uuna beddelkeeda qaato lacag, balse waa uu ku gacan seeray arrimahaasi. Wasiir Jamaalna waxa uu ka hadlay qorshe looga hor istaagi rabay tegitaankiisa Garoowe. Wasiirka qorsheynta xukuumadda xilgaarsiinta Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxa uu haatan ku sugan yahay deegaanka uu ka soo jeeday ee Dahar kadib markii uu ka degay garoonka magaalada Garoowe shalay. Isagoo lagu soo dhaweeyay magaalada Dahar, ayuu Wasiir Jamaal sheegay inaysan ahayn arrin sahlan inay ka soo degaan garoonka Garoowe oo ay qolo isku dayeen inuusan Garoowe tegin. Arrintaasna ay go'aan ka qaadan doonaan waa sida uu hadalku u dhigay. Nooma sahlanayn inaan Garoowe imaano, qolo ayaa isku dayeysay inaan Garoowe imaan oo inaga hor istaagaan, horeyna way noogu adkeed inaanu isku nimaadno, waad maqasheen qolyaha isku dayaya inaanu kulankeenu dhicin, ayuu yiri wasiirka oo dadweynaha soo dhaweeya kula hadlaya magaalada Dahar. Wuxuu sheegay in wixii dhacay ay ka tashan doonaan, isla markaasna uu Dahar u tagay qeybaha kala duwan ee bulshada ayna wada hadal yeeshaan waxqabadkii hore mid ka weyna uu wado ayna isku tashanayaan. Shalay ayaa markii la sheegay in dad garoonka Garoowe iyo ciidamo ku soo dhaweey la wasiirka laga hor istaagay, laakiin mas-uuliyiinta Puntland ayaa sheegeen inaysan arrinkaasi jirin oo uu wasiirku xaalad abuur ahaan u faafiyay arrimahaasi. Si kastaba, Wasiir Jamaal ayaa la sheegaya in socdaalkiisu uu salka ku hayo arrimo la xiriira inuu daneynayo ka mid noqoshada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isagoo haatanna olole ka bilaabaya deegaanada uu ka soo jeedo.
ugu dambeeyayna daawadayaal waxaan u eegi doonaa warbixin ku saabsan dalka dhaxdhaxaadka ka ahaa arrimaha caalamka muddo 500 oo sano ah. Inkastoo Switzerland ay tahay dal buurale ah oo xiran haddana juquraafiga ay ku leedahay bartamaha Yurub iyo dhaxdhaxaadnimadeeda, waa arrinta sii se xaasiloonida siyaasadeed ilaa ay ka mid noqoto waddamada ugu qanisan adduunka. Qarniyo badan Switzerland waxay ahayd waddan dhaxdhaxaad ah, taasoo macnaheedu yahay inaysan ka qayb qaadan karin iska hor imaadka hubaysan haddii aan la weerarin. Waxaynu u adeegsan kartaa oo keliya ciidamadeeda isdifaacidda iyo amniga gudaha. Waxay ku biirtay qaramada midoobay sanadkii 2002, waxaa ku hareeraysan midooda Yurub. Waxay ka dhaxbaxday inay raadiso xiriir dhow oo ay la yeelato dariskeeda awoodda leh iyo ururada kale ee caalamiga ah dhinacna, iyadoo doorbideysa waddo gooni u goosada oo dhinac kale ah. Dadka reer Switzerland waxay si toos ah u gutaan doodahooda quseeya qaabka loo xukumayo iyagoo adeegsada waxa loo yaqaano nidaamka dimuqraadiyadda tooska ah, taasi oo aan ka dhicin waddamada kale, halkaas oo muwaadiniinta loogu yeero goobaha codbixinta sanadkiiba dhowr jeer si ay ugu codeeyaan afti qaran ama gobol, iyo sidoo kale hindisayaal caan ah. Maxay tahay sheekada dhexdhexaadinta Switzerland? Haddaba qoburada taariikhda ayaa sheegaya in Switzerland ay tahay dal taariikhda horyaalka difaaca dhexe ee loo sameeyo gobol aan ahayn awood boqortooyo. Switzerland waxaa la aasaasay sanadkii 1290, taasi oo xilligaasi ahayd isbahaysi la oran jiray Cantonis oo kasoo horjeeda boqortooyadii Habsburgis, waxaana isbahaysiyadaasi uu la magacbaxay isbahaysiga Switzerland. Deegaanada kala duwan waxay ahaayeen inta badan dowlado madax bannaan oo ay ku midoobeen difaacidda guud ee xorriyadda. Switzerland waxa ay ka badbaaday saameynta dowladaha kuwa ugu sareeya iyadoo la qasbin, inkastoo khilaaf gudaha uu si ba'an u saameeyay gaar ahaan wixii ka dambeeyay diwaawayntii qarnigii 16aad. Qarnigii dhexe, dadka Switzerlandka aad bay uga fogaayeen dhexdhexaadnimada iyo nabadda. In ka badan 500,000 oo calooshood u shaqeysayaal oo Switzerland u dhasheen ayaa qarniyo badan ku dagaalamayay ciidamo shisheeye. Waxaa jiray ciidamo badan oo reer Switzerland ahaa oo xiliyadaasi ka dagaalamaya waddamo shisheeye. Waxaa la yaab ah in askarta la amaahiyo dhammaan waddamadaasi oo si isku mid ahna ay ahayd inta labadaasi ugu horreysay loo qaado, taas oo ahayd dhexdhexaadnimada Switzerland. Dhexdhexaadnimadeeda shuruucda caalamiga ee Switzerland waxa ay si cad ugu dhawaaqday in ay dhexdhexaad tahay sanadkii 1674. Shirkii Vienna ee la qabtay sanadkii 1815 waxaa lagu aqoonsaday dhexdhexaadnimada Switzerland iyadoo lagu daray sharciga caalamiga. Switzerland waxay casriyeysay qaab dhismeedkeedii siyaasadeed markii la ansixiyay dastuurkii 1884 oo ay ku jireen mabaadiida xorta sida xuquuqda shaqsiga, kala taga awoodda, nidaamka baarlamanka ee labada aqal ee lagu aasaasay kacaankii Faransiiska 1789 iyo dastuurka Mareykanka. Wixii ka horreeyay 1848 colaadda gudaha aad bay u badneed, laakiin Switzerland waxa ay ku noolaanaysay xaasilooni gudaha ilaa bartamihii qarnigii 19aad. Waxaa laga sameeyey in ka badan 3,000 oo degmo ama dowlad hoose oo ku yaala 16 maamul goboleed oo 6 kamid ah oo dhaqan ahaan loogu yeero kalabad kaatooniyada. Dhexdhexaadnimada firfircoon markaanu eegno kadib dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, dhexdhexaadnimadii Switzerland ayaa lumisay muhiimadeedii sababtoo ah shaqadeedii difaaca ayaa duugoway. Intaa waxaa dheer, Switzerland waxay bilowday inay kaalin firfircoon oo sii kordheysa ku yeelato siyaasadda caalamiga ah iyadoo sanado badan si weyn uga qayb qaadanaysay arrimaha bini'aadanimada iyo xafiisyada caalamiga ee diblomaasiyadda ee loo arkayay inay lid ku yihiin dhexdhexaadnimadeeda. Xitaa inay ka mid noqoto qaramada midooba waxaa loo arkayay in ay la jaanqaadi karto dhexdhexaadnimadeeda, waxayna UN-ka ka mid noqotay sanadkii 2002. Dowladda Switzerland waxay codsigeeda ku qortay inay dhexdhexaad ka ahaan doonto arrimahan oo dhan xitaa haddii ay xubin ka tahay qaramada midoobay. Ciidamada dalka Switzerland markaanu eegno, Switzerland weli waxay leedahay dood joogta ah oo ay ku saabsan waxa la jaanqaadaya dhexdhexaadnimada iyo waxaan ahayn dhoofinta hubka. Tusaale ahaan, waa il dakhli u ah oo muhiim u ah Switzerland, laakiin badanaa waxaa loo arkaa inay tahay mid xadgudub ku ah dhexdhexaadnimadeeda. Laga soo bilaabo 1903, Swiska waxa ay ka qayb gashay ergooyin nabadeed, laakiin militariga Switzerland ayaa laga yaabaa inaysan ka qayb qaadan dagaalka sababtoo ah waxay dhowrsadaan dhexdhexaadnimadooda.
su-aasha ah in loo ogolaan doono in ay isubeeyaan si ay naftooda u difaacaan ayaa ahayd arrin taagneed ilaa aftidii 2011. Kala duwanaanshaha dadka Iswiiska, inta badan aqoonsiga dhaqameedka ee ugu weyn Yurubta Galbeed, Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga waxay ku kulmaan Switzerland. Haddaba mid ka mid ah astaamaha lagu garto dalkan waa kala duwanaanshaha afafkaasi. Dastuurka Switzerland waxa uu aqoonsan yahay Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga luuqada rasmiga ah. Bilowgii qarnigii 20-meeyada, in ka badan 3 meelood 5 meelood oo ka mid ah tirada guud ee dadka ayaa ku hadlayay Jarmalka. 5 meelood 1 meel waxay ahaayeen Faransiis, qiyaastii 2,100 waa Talyaani, in ka yar 100 waxay ku hadli jireen Roomaanka. Ku dhowaad 10 meelood 1 meel dadka ayaa ku hadla luuqada aan rasmiga ahayn, iyadoo dadka ka soo jeeda Kurweeshiya, Boortaqiiska, Zerbiya iyo Isbaanishkana ay ku jiraan qaybtan. Qaybsanaanta qoomiyadeed ee dalka ayaana si weyn uga turjumaya kala qaybsanaanta luuqadaha. Switzerland waxay iska ilaalisay in ay kala daadato sida wadamada kale ee qaybo ka mid ah caalamkaba ka dhacday. Dalka Switzerland waxay nabad ku noolaanaysay muddo dheer, waxayna ka badbaaday 2 dagaal oo adduunka ka dhacay qarnigii 20-aad markii la soo saaray fikradda dhexdhexaadnimo ee hubaysan. Muwaadiniinta Switzerland waxay u codeeyaan arrimaha la isku hayo sida socdaalka. Switzerland waxay ixtiraamaysay dariskeeda, waxaana taaxigay kobac dhaqaale iyadoo Switzerland si fiican ula qabsatay kacaankii warshadaha iyo kobaca suuqyada maaliyadeed ee caalamka. Switzerland waxay weligeeda tusaale u ahayd bulsho ka kooban qoomiyado kala duwan iyo afaf badan oo ah meel ay dadyooga kala duwan ku noolaan karaan isdhexgalka bulsho oo ay u mudoobi karaan guud ahaan, waana waxa Iswiiska ay ku faanaan sida ay ugu noolaadaan sidii unug isku xiran oo ay u ilaalin lahaayeen dhexdhexaanimadooda, ayayna damaanad qaadeen. Qeybaha kala duwan ee dadka Iswiiskana waa inay bartaan wada shaqeynta dhexdooda. Aragtida Switzerland waxaa si weyn u qaabeeyey baahi dhaqaale iyo mid siyaasadeed, taas oo ka dhigtay inay noqdaan kuwa waaqac ku nool, taxadar leh oo aqli badan, isla markaasna aqbalay hal abuurka iyo isticmaalka kheyraadkooda. Guudaana daawadayaal wanaagsan, warkii waad kala socoteen channelka dabagalka wararka. Fadlan hadaan ugu cusubtiin nagu soo biiro subscribe saara channelkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24 ga channelkan ku baahino aragtidiina halka uu soo gureeyo muqaalka shir gareeya. Laakiin waynu muhiim daawadayaal wanaagsan, daawashada iyo la socodka warka channelka dabagalka wararka.